waxaa maanta magaaladani Boorame xarunta gobolka Awdal soo gaadhay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo kuna wehelinayeen qaar ka tirsan golihiisa wasiirada oo si diiran loogu soo dhaweeyay deegaanka Goryacol oo ka tirsan gobolka Awdal kana hortageen qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal horkacayayna ugaaska guud ee beelaha daga gobolada galbeedka Soomaaliland ugaas Cabdirashiid ugaas Rooble ugaas Doodi intaasi kadib madaxweynaha waxa loo soo galbiyay magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal isagoo isla waqtigaasina u sii dhaafay deegaanka Quljeed oo 25 kiiloomitir galbeedka ka xigta magaalada Boorama iyadoo halkaas ay ku sugan yihiin dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen isla mar ahaantaasna halkaas qacan qaaday dadkii ku sugnaa goobtaasi dhanka kalena ka qayb galay raashin loo qaybinayay dadka ay abaaruhu sida baan u saameeyeen ee ku dhaqan deegaanka Quljeed hadal kooban oo goobtaas laga soo jeediyay ayaa waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha degmada Quljeed barasaabka gobolka Awdal qaar ka mid ah salaadiinta dhaqan ugaaska guud ee beelaha daga gobolada galbeedka Soomaaliland ugaas Cabdirashiid ugaas Rooble ugaas Doodi adna idinkan mahadnaqaya gurmadka aad soo samayseen oo aad u soo gurmateen dadkiinii iyo dhulkiinii iyo xoolihiinii sidii loo dhiig joojin loo samayn lahaa dadkan abaara waxba kama taraali midna madaxweynihii dalka u jooga wuxuu dadka odhanaya isaga ayaale wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddaynu nahay Somaliland wax inoo kala qarsoon ma jirto maalintii ilaahay gobolka ku keenay abaaraha ku keenay waddankeena ilaa maanta haddii dawlad nahay iyo haddii madaxweynaha shacbiga waa socono nin reerkiisa bahal galay ayaan daran oo baleeray orodyo lama yiraahdo dabamada orodyo bay nagu jiray madaxweyne aad iyo aad ugu soo dhaw magaalada Quljeed inkastoo abaara ka jira ma wadalkaaga meel ugu soo dhaweeyay maaha haddana waxaan ku leenahay bulshadaadii iyo dadkaagii iyo dadka madaxda waxay ku soo dhaw geestooda iyaguna waxa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wasiirka wasaaradda duulistiya hawada iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland waxayna ka dhawaajiyeen khaasatan xaaladda abaarta ee gobolkan runtii ka taagneyd ee gaarka u ahayd inaanu ku dhawaaqno xaalad degdeg ah inaanu ku dhawaaqno waxaanu aragnay inay dhimasho bilaabantay waxa ilaahay nagu guuleeyay qayladhaantayadii inaanu xakamayno wuu gurmaday deeq wuu geeyay iyaguna sidaas oo kale muxuu ahaa maanta way noo soo gurmaday arrin siyaasad saameyn ku leh maaha waa arrin walaalnimo iyo bini'aadanimo xaaladani 2015 waa la saadaaliyay abaar xun ku soo socoto Puntland iyo Somaliland labadaba ay ku soo socoto iyadoo ay u wacan tahay cimilada isbedelaysa ee caalamka isbedelayso caalamooyinka naga soo gaadhay hadday tahay dhalinyarada shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan madaxweyne gurmadka weyn wuxuu ku dhacay ee ummaddu ay meel walba ugu halgantay oo kunta dhiishiga la iska dhigay waa baaqiya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaha u baqas guntiye gabagabadii isagu waxa halka hadal kooban ka soo jeediyay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hadaladiisina waxa kamid ah ilaahay waxaanu ka bareynaa in ilaahay caafimaad iyo khayr iyo bashbash barwaaqo ina siiyo ilaahay abaarteena loo kor qaado dalkeena ku haysatay dadkeena hadii goorale ilaahay waxaanu bareynaa inuu dhibaatada inaga kor qaado meesha joogno way soo dabqanayna dalka waxa xil loo saaray oo waajib naga saaray yahay inaan meesha dhibaato ka tahay inaanu xogteena helno inaanu dadka ugu baqano dunida ugu baqano wixii aanu la qaban karayna la qabano sidaas ayaanu insha Allah ta'ala ku dadaalanaa waa markii ugu horeysay oo madaxweyne Silaanyo soo gaadho magaalada Boorama tan iyo markii lagu dhawaaqay xaaladda adag ee ka taagan deegaanada gobolka Awdal ee abaartu sida baan u saameysay isagoona qacan qaad la dhex maray dadkii abaaruhu sida baan u saameeyeen waa Jaamac Xuseen Jaamac Duday Space Channel Quljeed